مرحبا انت العب اسمي سياد دوما سنتاي ان وها جرتي ايضا سوغلودي او عيد كبنت لانا ان هي وها اسكو دحاي 13 كي ديشا ان عيدنكا بليسكا او كنترول كبوساسو ارنتاسنا ان رتي ان وها وين او سدا ما جيرين قدمنا عيدكي مغاد سو غلاي ميل كونا او مغاد اي غوري خدغي xaaladu hadda waa degan tahay adana ciidankii maanta ayaanu ma arkay dib rasmiyadii aan ugu celinay iyo aan iska shaqayno isimada iyo waxa ay dawladda ay iska kaashaday hawshaasna waa dhamaatay magaalada waa kala degan tahay wax dheeri ma jiraan waayay maxana la wadaagi ka dhaan oo ku saabsan xogta rasmiga ah ee heshiiskaasi la gaaray iyadoo aan wali wax war ah oo idin ka soo bixin laakiin aad noo sheegaysaan ciidamadii ay bixeen oo kaliya heshiis ma laga gaaray arintii magaalada walla xaliyay ee awl baaciidan dawladdu leedahay oo dadweynada ahaayeen oo wax tarayay arintan waa la xaliyay waxaan ku cadeynayaa inaan hadda wax dhibaato ah jirin ciidankeena oo farisnoos uu ku noqday ee hawshu ay degan tahay magaalada aan wax dhibaato ah ka jirin ciidamadana ay xaaladoodu caadi ku soo noqotay ciidankii gareeyay xogaa oo wax tarayay arintan waa la xaliyay waxa weeye heshiisyada kale oo jira waa meeshooda weye maana khusayso waa ciidan dowladeed weye ciidan dowladeed ma shirkado iyo waxaas ma khusayso hawshana waa dhamaatay arrintaas waxa weeye arrin ciidan qabanayay maaragtay waxyaalo maaragtay adeegooda ku saabsan iyadan hadda wasiirka arrimaha wasiirka amniga iyo ciidankii taliyaashii ayaa la wareegay waxaa ku noqdeen fariistimahoodii ay awalba cudur deganaayeen magaalada waa caadi weeye awlaha suraa maartay intaasi ahaayeen wax kabaadatiyada ma jiraan wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee puntland maxamed axmed kulan waa mahadsantahay.